xubno uu hoggaaminayay guddoomiyaha degmada Buuleburte ee gobolka Hiiraan ayaa gaaray xaafado ka mid ah meelihii uu saameynta ku yeeshay fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka sameeyay gudaha gobolka Hiiraan. Maamulka xaafadda degmada Wadajir ee Buuleburte ayaa sheegay in dhibaato ay ka dhalan karto fatahaadda wabiga Shabeelle haddii aan deeq lala soo gaarin dadka halkaas ku dhaqan. Biyahaas aad u jeediin waa biyo ka soo baxay degmada Buuleburte xaafad ka mid ah oo ah xaafadda Wadajir ee degmada Buuleburte. Biyahaanu sanadkii horena sidaan ay u soo baxeen dadaal badan oo la geystay iyo Ilaahay qudradiisa xoogaa ay maaragtay dadkii iyo guryihii waxaan laga caymiyay, haddana waa la bilaabeen oo meeshii fasalkii hore ay ka soo baxeen ay haddana ka soo baxeen. Marka waa biyo baxo xadadkeedu uuna yareyn, laakiin hadda waxay bilaabeen inay xaafadihii dariiqihii u mari jireen kiliyaashii. Maanta waxaa la soo booqday maamulka degmada Buuleburte oo horkaca guddoomiyaha degmada Faisal Haajir, guddoomiye ku xogeenka Cismaan Geedi, iyo maamulka dhammaantiis qaybaha kala duwan ee amniga. Waxay kormeer ku ahaayeen biyobaxadaas dadweynaha ku soo baxday oo Ilaahay moogu cid kale hadda wax ugu taala uusan jirin. Dadaal shacab oo socdaana uusan muuqan sida ay ula dadaali lahaayeen, ay ula kaasho lahaayeen cid alle cidday la kaasho karaan. Marka waxaan rabnaa in biyahaas dadka dalagii beerihii waa gooy, qaar waa soo gooy, qaarkii kale hadday bilaabeen sisin tubaalsan galley aan weli wixii Ilaahay uu dadka ugu talagalay oo beer lagu beeri jiray waad garanaydaan aan laga calfan. Intaasba waa ku socdaan guryihii sidoo kale. Marka cid alle haddaan Ilaahay baan u sheegaynaa, ciddii gacan ka geysan kartana waa la maqlaydaa. Waxaan u codsanaynaa in biyahaas gurmad bal anaga reer Buuleburte hadaanahay weli biyo baxo maaragtay loo soo gurmaday oo ama dowla u soo gurmatay ama hay-ad u soo gurmatay. Wax yar oon ka ahayn sanadkii hore hay-adda WFP oo dad yar oo for food waa oo shaqo ku bedelasho ah samayday in meelo yaryar oo cayiman ay ku xirto meelihiina. Markii ugu dambeeyay biyo baxada ka tanbadida iyadoo shaqadii socoto, dadkiina laga yaabo inuu hadda qaar xataa xaquuq la'aan yahay, weli asoo shaqadii u taagan hay-adda hata aan waaynay. Wax sidaasaa la qabtay. Marka biyahaas waxaan rabi lahaynay sanadkii hore biyo baxadu siday loo saameydo, hadda hadday loo saameydo dhammaama dadka barakacu ku salaysan yahay, cid oon meel biyo ay gaarin jirta moogiya dadka kale dhibaata soo wajahayda. Wadadu waa goy, ciyaalku iskuulaanay noqonaa, dhibaata imaanayda, cunto la'aana jirta. Waxaan rabnaa in biyahaas aan maaragtay cid alle ciddii la danaynayda reer Buuleburte aan kaalmo ka helno, si aan gacmahayna ugu shaqayno oo jawaana aan ugu xirno cagafyo laloo raadiyo biyahaas aan iska kaalmo. Cismaan Geed Cilmi, guddoomiyaha amniga degmada, ayaa dhankiisa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle, iyo hay-adaha gargaarka in dadkani ay la soo gaaraan gargaar dhinac walba leh, sida uu hadalka u dhigay. Kaan waxaan ka salaamaa shacabkan ugu nimid taagan halkan. Biyuhu ay ku fateheen waa xaafaddii Wadajir. Waxaan leeyahay baaq dheer aan ku dirayaa halkan, aan ugu dira isteedka maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxdeeda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka beeraha intay quseyso, iyo dowladda federaalka. Waxaan joogi weynay dhibaatada ka jirto ayaan dhegeyso weynay xaafadihii. Hadda afar xaafadooda ilaa muddo 15 cishaa si saa'id biyuhu ugu socdaan. Xaafadda Indhaceel oo intii badan laga qaxay, xaafadda Wadajir ee hadda aan taagannahay, xaafadda Beg Abeeso, iyo xaafadda Xaaji Buube. Waxaan leeyahay in allaale iyo intii arrinkaasu uu quseeyo ee u horreeyo guddiga fatahaadaha ee gobolka Hiiraan, war guddiyow, war anugu waxaan ka mid nahay dadkan mas-uuliyadda u qaadeen ee gobolka Hiiraan ka mid ah. Degmada Beledweyne waxaad u qabateen, degmada Buuleburte inaad u qabataan aan jecelnahay. Waxaan jecelnahay degmada Jallaqsi inaad u qabataan. War annagu waxaan taagannahay saddex fatahaadood oo waxba laga qaban, oo musquulihii dumeen, oo guryihii dumeen, oo dalagii degmada Buuleburte 100 kilomitir ay ku fadhisay, wax allaaliya wixii dalagahay ku yiilay ay go'een. Maalin walba halkii ka soo bilaaw laga bilaabo, haddana mar allaaliya markay gaarto loo hawoodo dadkii cunimo u hawoodo raashinkii yaraa ee tabcaday halkaas ku baaboo. Waxaan leeyahay marka saddex walxaato ayaa halkan ugu hayso. Kow, degmada Buuleburte waa go'toon oo 7 sano ay go'toon ahayd. Labo, fatahaadiyon kale joogsan oo wax allaaliya wixii dalagahay oo la damcay ee halkii ku baaba'aan ama guryihii la deganaay. Saddex, dadkii oo nagu soo dulqaxay oon waxba aanan u hayn. Ilaahay baa deeqda bixiyay, hay-adihii wax caawin jiray
هيدا ميرسي يو اس اي قدام بيسينا دور بلاد وحبلا جمع هاي هيدا قدام بيسي سيدا سيفو كلينتو هيدا نو نقصوا الله ربي جرت ما هاي نو وروحان ليه إن الله لي أنت قصيصة وهر جود دي كفت هذا قبلك ما أنت هدي أروح يرنجا كالميسان أو أما عقف بالله أو وحلو حيرك لياشة أما حتى جوان تيان يبصل عينا إلا دوريا صدق كنا جوان هدي اللي هلو حتى وحنا ميسان هاي إن كلياشة واحد بدن لقى قبلها هاي ولا عيمل هاي قريه غاركود وروحان قال لنا جود دي كفت هذا هو حقوق ده دقمة بلد وين أي لا ده هاي دقمة بقول برتوال هذا معمول قبلات كهير شبيل دولة فدرال كا سوماليا وربل واح كستو واح جرو وانوغنا هايو ما انتا كلا اورا دا جرو لكن حدانه بولا بورتا واح لا دقيسة كرماهان وروحاني باق ديري باق قابن انتبا ان كدرينا انا دقمدا بولا بورتا ان لو كلا هارين ديغ بحياشا اي انتان تلمان نيبو اي بولا بورتا واح كا قابتان ارمها تاغن عمر يوسف راضيها يو تلفزيون كسيتي مقدشو.